السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورحمة الله وبركاته ورحمة الله وبركاته فضل الله دمركم ونسوا بوقت سبسكرايب صار سكر لنا صار إن شاء الله من الكريمة توحكا دون نساد كصارة عيوان كسربا فإذا دين كسر من نام قرنسا ويقين كوتشرني وبسايت سكن هرتا إن واحد جرام قرنسا دالين يرو قرنسا هرتا إن ميدبان نتكلوة دارم يا يعني وليين قف مقرنسا هذا اللي يري ومقرنسا إن واحد جرام دخم قرنسا سوشيال ميديا داد كوتشرا واحد جرام داد كوتشرا دالين أي كوتشرا ومقرنسا يعني إن iyagu waxna qaban maayaan yani dadku may niyiinta ka jibiyaan marka dadka aan garanaysaa waxaan idinkula talinayaa inaan dhageysan horta anigu horta waxaan jecelahay imka anigu waxaan isoo gudbinayo yani waska haysan kara oo anigu waxaan jecelahay yani wixii aan sameeyay ee naftidaan la sameeyay idinkuna sameeysaa ma jecelahay waa wax qof qolashay qof qolalkay wuxuu jecel yahay yani waxaad naftada la jecelshay la jecelo horta ma aha imka garanaysaa in su'aalo yar igu wareerisan oo ah garanaysaa description ama linkiga nooma soo dhigtid linkiga nooma sheegtid meesha dhigtid description waa halkaas sare sidkeelisa marka marka description kaasan linkiga soo dhiga garanaysa qaybta keliisa imka commenting wax ka bixiyay 24 qof ka bixiyay maaha kaliya Soomaali Soomaali qoro meesha ka faa'iisto wax ka faa'iisto imka 14 qof oo magaranaysa cadaana ayaa magaranaysa ku jira meesha ayaguna oo ribeed isu gala oo magaranaysa ka sheekaysta faa'iidada iyo waxba waa kuwan magaranaysa dhamaantoodba wixii ayaguna iga weydiyeen su'aalaha magaranaysa waan uga jawaaba oo magaranaysa iyaga laftooda waan ka caawiyaa magaranaysa waa kuwan wixii magaranaysa uga jawaabay okay hadaba magaranaysa waxa jira yani websites kan soo dhigno bartan yani faa'iidada magaranaysa aanu ka sameeyney ayaan doonayaa inshaalla kan kuula wadaago horta waxa la yiri Soomaali magaranaysa anigu waxan intusa anigu lacagta la baxaya oo account-kayga geysinaya ayaan intusa magaranaysa waxa magaranaysa jira magaranaysa dad aan xitaa iska indhatirayo waxa soo dhan uu indhatiraya horta hadii magaranaysa wax imka caalamka dhan marka wax xulay madanka caalamka marka wax xulay madan iraadaan waxay waxa san maanta garanaysa ka wada hadlayna yani wixii wala sabab dhiga qaar garanaysa wixii tijaabiyaan qaarna wax dhan ma tijaabina waska tagaan marka hadii aan tijaabin kareen waxan amaanka isku day kareen garanaysa aad khayrka waxa la qaybsan kareen iska tag dadka garanaysa hadalow garanaysa waxa uu soo qorin wax madaxaan wax tareen uu soo qorin okay marka horta Soomaalida garanaysa hore loo yiri waxa Soomaalida walaal lama qancin karo adii garanaysa kaste aad wax u tusto lama qancin karo okay waxa garanaysa khayrka ka reebana waa intaas inshaalla waxaan doonayaa magaranta inaan kula wadaago sida magaranaysa horta website-ka waxa loo yaqaanaa website-kan uu ku yimid lumid yahay waxa waxaan doonayaa inaan kula tuso waxa ku sameeyay 115.5 week gudii ayaan ku sameeyay USDT ah halka ma ku tusi doonaa magaranaysa xitaa waxa ku tusi doonaa history-gayga transwallet lacag soo gashay iyo inta ka baxo dhamaa ku tusi doonaa maadaama magaranaysa idii Soomaali tiin laakiin saalada qancin kareen si kasta ahaataba okay website-kan waxa loo yaqaanaa fandyfk.com ayaa loo yaqaanaa linkiga waxa ku soo dhigana description-ka sidoo kale linkiga ku soo dhiga waxa ku tusi doonaa faa'iidada halka salaad sidoo kale ku tuso email baad gashanaysaa password laba jeer baad ku gashanaysaa marka linkiga soo raacnaa invitation card ka helaysaa sidoo kale maanta waxaan idin sheegayaa in magaranaysa website-kan aan haba yaraato wax referral aad ku helin hadii aad magaranaysa 1 million referral keento mid ku helmaysid kaliya waa wixii aad gashatay iyo wixii kale baa lagu seenayaa intaanu isla fahanaa filaya haddii referral maanta dhan aad 9000 qof u dirtid haba yaraatay 0.1 baad ka helin baan kuur waan garanaysaa kaliya inta meesha lagu soo qoray iyo waxa aad u maad raacsanaysaa inta isla fahanaa Soomaa aan garanaysaa xitaa calculator ku geeyo si aan garanaysaa aan ila kulli Soomaaliyeed tiina laakiin qancin maaysan yalka aan tusaa hadana okay sidaan lacagta u dhigano hadda waxaan doonaa inaan ka qorantay wax dhimanaysaa flush coins baad dhimanaysaa kadib koobi address baad leedahay waxaan ku tusayaa marka koobi address aan imka address wallet mis leedina lacagii soo galo dhan baan ku tusayaa okay address wallet ma soo galay address wallet-ki waa kan labada maanta badan ku shaqeeya waa tether iyo magaranaysaa qaybta tether aan ku tusayaa waliba qaybta tether-ka lacagaha ay soo gala waa kuwan 10.4 magaranaysaa markan minus ku wixii iga baxay plus-kuna wixii soo galay way fahantay aan filayaa 70.5 kan wala baxay 70 kaas way soo galay plus 10.5 kaas way soo galay plus 70.5 kaas way waan la baxay plus 10.5 kaas way soo galay minus 10 kaas waa markii aan dib u screenayay plus 10 kaas waa markii soo galay way u jeedaa wada tira male aka ma taari kartaa indhaha go'shan ah laakiin hadda in dhistirta ay ku jirtaa disama aday hadda in dhistirta ay ku jirtaa laakiin wada u jeedaa lacagahan anagu meesha magaranaysa meesha dadan waxa beenta aan u sheegnaa noo soo istaajinaya dib wax aan ka faa'iideyna ma balaha waxa calculator kan ku tusi doonaa calculator kaad imku waxa ku jiray 12 cisho waxa ku dhufataa 10.5 ku dhufo waa imsa waa 115 dollar weeye wuxuu jidan filayso adigu hadda jaabin kartid jaabadi kala dadkan garanaysa niyada ka jiimeen meesha gacar kadib sindi baad leedahay sindi marka taabatid baas baad ku leedahay 10.10 ban gashanaya marka tan USD baan gashanaya kadib confirm baad leeyahay oo si toos ah iga baxaysa si toos ah marka iga baxdo 10.5 kaasi waxa lay raacinaya waxba lay raacinaya labadii oo wada socda soo cishanaysa marka okay hadaba qaybta maani maani marka aswaan ku tusayaa imku waxa faa'iideeyo aan ku tusayaa
een waxaan arkay website kale ma garanayso hore soo dhigno dhof UX bugs oo my favorite website ah aan insha Allah soo dhig doonaa isagana een ayaa aad isu weydiin lahaa ku soo celi okay hadaba si kan waxaan helayaa bal kan waxaan helayaa 5 iyo 10 wasi kale lacag badan qaar waxa lagu siinayaa 0.4 qaar waxa lagu siinayaa 0.5 qaar 0.5 marka waxa uu kala faa'iidada badan yihiin aad garanayso u helisa marka okay website kana intii qoyan yihiin baa laga faa'iideystaa ag waa kici karaan kuma rihi ma kacayaan laakiin si anagu waxaan baan gaadaa adaa waxaan baan gaadaan ka shaqeystaa intii garanaysay noolina maay yaani qoyan baan markaba xuf la yiraahdaa waxiga soma garan waayay imka tanta een invest ma lay invest marka dhowa $10,000 yaani markan la baxay marka aan haddii ku qancweeyo markii aan la baxayo iyo markan soo dhiganayo waniga ku saxitaa history-gayga waxyaabaha ku jira oo dhan waniga ku say halkan baa lagu sheegay intaad helaysid okay invest ma lay maalis dareeyay wixii soo galay waniga ku say okay successful baa liiri een yaani wixii aan maal gashay halkan meel kale lagu soo qoraya oo imka account aadan taabto oo interest-ka inta ku raacsanaya ma qadanayo waxa weeyaan shiro bunshay ka tan een tan kale waxa weeyaan marka een yaani waa bariis bal ciima mulay total asset ka USDT marka waxa weeyaan 10.5 oo aan leeyahay withdraw marka soo taabto een waxa lay leeyahay password sameeyso password marka sameeyso si toos ah waxaan sameeyaa 4-6 number waxaan sameeyaa wixii number soo gashay modify bal leeyahay oo si toos ah lay ku xiraya een waa lay aqbalaya oo kadib waxaa sameynaysaa inaad soo xidhato wallet account ama ma garanaysaa ayaad ku xidhanaysaa wallet account waxa taabatid waxaa taabanaysaa balaas kadib markaad balaaskaasi u taabatid een kaliya check basaynaysaa waxaa soo qaadanaysaa taas wallet-kaaga ma garanaysaa een ayaa soo qaadanaysaa USDT-giisa okay saas taabanaysaa een horta shay ka tokaas wax ka faa'iido badan ma aha dadna dhashay ka tan sintii qaadanaysid ama $1 ku dhaw yaani day horta adduunka wax mar aad la boosid $100 iyo wax la boosay ma jira adduunka website kan inagu maleeyay ragan waxbay kaasi faa'iidayaan een adigu waxba faa'iido adigu waliba kuna wax ka goosan maayeen wixii kugu soo celinayaan one day faa'iidada iyo wixii oo dhan ma kugu soo celinayaan sama garan okay safe fadladay safe malha dhano een horaan ka soconana kadib yaani waxa lay wiiri war ku xidhatay hadda ku soo xidhatay kadib after 24 hours kadib waxaan helayaa magaran sa faa'iideedi okay after 24 hours waxaan qaadan doonaa 10.55k withdraw malayay withdraw max out of to een halkan waxay ku diyaarsan sa u jeedid ba een adoo u jeeda waxa 10.55 waa tan kaygan iskalaha iyo shay ka tokiib garanaysa yaani faa'iidadaha kadib waxaan ku qorantay all man leeyahay all markan dhaho sidoo si bartay u galeysa wallet account kaygu waxa igu soo xidhay hadda ma garatay u jeeda kadib aan ku xagashan password kaygu waxaan doonaa yaani ku sameystay garasa gaarka ah kaliya waxaan baan leeyahay submit markan dhaho si toos ah ayay garanaysa u bixi doonta wax lay soo qoray withdrawal application successed okay halkan garanaysa yaani imka available waa 0 hada kadib garanaysa markii baa garanaysa 10.55 kiisas ugu soo galay oo qaybtan garanaysa received marka insha Allah kariim cidi ka faa'iideysa ka faa'iideysa ka faa'iideysato aad buu faa'iido badan yahay garanaysa insha Allah waa ka faa'iidoontaan saaxiib aad badan ka faa'iideysan way jiraan marka assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aad baan seen tiin website kale insha Allah kariim soo wadnaa